waa sheeko xirfad qalliin oo la yaab leh iyo inan yaroo la yaab leh. waxaan rabay inaan warqad qoro oo aan u diro waalidkii dhalay inanka aan rabay inaan gacantiisa helo waayo haddii ay ii diidaan waxaan ka samayn karayaa may jirin. kadib markuu cudur kaga dhacay gacmaha iyo lugaha isagoo 2 jir ah, Sion Harvey markuu 8 sano gaadhay waxaa loo sameeyey qalliin xubin hormood ah oo 10 saacadood qaatay. bilo badan oo baxnaanin ah ayaa ku xigay. wiil yar oo cajiib ah ayuu ahaa. isbitaalkan ayuu toddobaadyo ku jiray. si joogto ah ayaa loo daaweyn jiray. tijaabooyin badan ayuu samayn jiray. mid uu diidayna ma jirin ama uu yidhi ma doonayo maanta inaan sameeyo. waxaa jiray dib u dhac badan oo jidhkiisa ayaa diiday 8 goor gacmaha cusub. laakiin dawooyin kala duwan iyo shaqo adag ayaa keentay horumarka cajiibka ah. iminka aniga dharkayga xidhan karaya iyadoon cidina i caawinaynin. waxaa kaloo aan samayn karaa inaan tallaajada kala bixi karayo qabqabowgiiyo waxaan u baahdo. wuxuu noqday qof madax bannaan. ma ii baahna mar kasta. daawadiisa asaga lee qaata. maxaa meeshaan u joogaa? sidaas ayaa dareemayaa. ma ii baahna sanadka dambe. waa arrin aad u qaraar ah. waxaa halkaa ku sawiran waa Maxamed Cali. waxaa kaloo halkaasina ku arkaysaa waa Ray Lewis. aniguna dhexdooda ayaan ku jiraa. baadhitaano la sameeyey ayaa muujiyey in maskaxdiisu samaynayso wadooyin uu ku xakameeyo kuna dareemo gacmihiisa. laakiin Sion uu rajo weyn yahay. ilmo kasta oo daawanaya barnaamijkan oo xaaladdu ku adag tahay waxaan kula talin lahaa weligaa lama quusto ee hore ayaa loo socdaa. waxaana dhacaysaa inaad ujeeddadaada iyo hadafkaaga aad gaadhi doonto.